dawdiyal maanta halkan aan joognaa waa beerta bulaale ee wax soo saarka ugu weyn gobolka gabiley ee hadda waxaan ku dhisugnahay qaybta tamaandhada oo maanta aan soo booqanay iyadoo tamaandhadii sanadkan soo guilaheyd la beerayo ee farxaan waxa uu ka mid yahay gudiga ama shaqaalaha beertan masuuliyiinta beerta jooga ee waxa weeyaan horta waa si fiican beerta waa beerta bulaale shaqaaligu ku dhan yahay waxaan beerayna maanta tamaandhadii baa la xirxirayaa xilligii la oodan jiray bay gaadhay markaa mirihii way qabato waad arkaysaan oo bixiga waad aragtaa si fiican baa loo saaqeeyey waa laga shaqeeyey waa naga xiran xadhigii haysana xiranna markaa waxay ku baxdaa wax fudud weeye qolka la soo barbaariyo laba bilood bay sii qaadanaysaaba bilahaan istoorkii ku soo jirisa saddex bilood waxay irmaanaanaysaa bisha saddexaad oo kale markii halkan oo kale lagu taago bisha saddexaad bay irmaanaanaysaa markaa afartii bilood ma gaadhayso way kasoo horeynaysaa markaasaasaan ku beernaa biyaha roobka iyo ka beertaba way ku xidhantay meel ceelka labadaba waa lagu sii daayaa waxaa jirta tamaandhada wax soo saarkeedu tamaandhada dalka soo gashaa inta badan etoobiya nooga timaada bulaale waa beertii ugu horreysay ee mashruuc tamaandhaa oo aada u weyn laga beero sida sanadkii hore aan ogeyna tamaandha fiican ma bal ka waran suuqeeda marka tamaandhadan aada beertaan maadaama dalkeena dibadiisa weyn ma jiray imika maxay ka bedelaysaa waxay ka bedelaysaa horta waxyaalo waxaa jira xilli lagu beegaa jira oo ay tamaandhadu waqtigii la beero xilli qabowga bisha sagaalaad haddii aad ku soo beegsiiso wax walba horta waad la kulmaysaa laakiin haddii aad iska beeruun tiraahdo kolo jabnaanaad ku dhacdo iyo kolka labay noqonaysaa kolkaatan tii ugu fiicnayd weeyaan xilliga loo eegayo xilli baa xoolaha somalka lagu dari jiray iyadan xilli baa la beeraya markaa markaa waqtigii baa lagu beegayaa dee lacagta laga helayay ka dalka weeye ka dibadda maaha waa dalka weeye waxaan soo jeedin lahaa in aada iyo aada horta loo tabcado oo beeraha cerdaa la cuskado aada loo soo saaro waxo beeritiin laysku dayo oo fadhiga la fadhiyo laga kaco suuqyadana suuqyada sidoo kale waa loo eegayaa waqtiga teeni iyo ta kaleba si u kala loo kala dubi lahaa waa loo eegayaa markaa maxaad soo jeedinaysaa in teena la iibsado mise ina teena la iibsan aanu soo jeedinayaa aad baa mahadsantahay hadda waxaa sidoo kale halkan jooga cabdirashiid oo ka mid a shaqaalaha beertan cabdirashiid soo dhawow waan soo dhawahay saaxiib bal ka waran maanta iyo mashruucan tamaandhada hawshaad maanta wadaad iyo tamaandhadan bal dalka dibadiisana ka timaada maanta aad idin ku beeraysaan bal maxay aad beeraleyda u sheegaysaa iyo allaahuma salli calaa maxamed bismillahi raxmaan raxiim horta in yaroo ogeysiisa baan odhan lahaa intaas oo ah maamaha baa jirta cawliban bay baratay ooday u dhaanteysa mooye ummadda somalilan qurbahay baratay mooyaane inuu dalku u dhaami lahaaba aad ay isfurtagal u tahay marka waddankeenan wax waliba uu ka baxaa waxa dibadda laga keenayo wax halan ka baxay iyo waxa dibadda aan u doonanno waa isku mid keenan baaba yaaba si fiican uga baxa markaan aada u fiirsanay marka haddii ummaddeennu ay ma aragtay xagga beeraha u soo jeedsan lahayd waxyaabaha laga keenayo dalka dibadiisa aad baa looga maarmi lahaa bahalkan tamaadka ah horta dadkeenna faa'iida badan buu u yeelnay ka dalka ka baxayay mid waa mid oo kharjigii ku baxayay iyo noolkii waxyaabihii faraha badnaa ma aragtay ma lahaanayo hoos uga nasilaanaya midda kale waa daray oo yacna waa mid iminka inta la guro iminka suuqa la geynayo kaasi toddobaad buu soo soconayaa markaa sidaa darteed aada buu dalka iyo dadkaba ugu faa'iido leeyahay ummaddeennu inay ku baraagto oo beeraha wax la maal gashado wax laga soo saaro ayaa aada wanaagsan baan leahay horta waxaan anagu anaqanaa tamaandho afar nooc baan naqanaa mid waa wadani baan idhaa mid waxa weeye talyaani oo roma la yidhaa mid waa mid ingiriiskii oo wadamahan ka timaada marka way kala noocyadaa kala duwan mid waa mid buurbuuran mid waa mid saa u yar yuyuban oo yaryar ta wadanigiihina waa tu yaryar oo kuuskuusan markaas taa wadanigihii roobkan way ku baxdaa biyahan way ku baxdaa tan qudheedu hadday roob si fiican uhesho way baxaysaa laakiin biyaha ceelka iyo roobka intaba waa lagu isticmaalaa bixitaankeeduna laba bilood kama badnaanayo laba bilood waa lagu soo goosanayaa si fiican bayay dadka u anfacaysaa oka daawadayaal sidaad arkaysaan beertan waa mashruuca ugu weyn beeraha somalilan waxaa beertan markaad dhex joogto aad dareemaysaa in bulshadu haddiiba ay wax tabcato ay wax la soo bixi karaan taasoo lagaga maarmi karo wax soo saarka dibaddaynagaga yimaada waa sikiriye nooc ibraahim telefishinka c b a gabiley
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121